أقسم عبد الرضيف وقسم بن سداي مقشع. أبشر قارن أحمد واكم غلا واكم غلا. بوكان كتاعن إريد هذا عبر شذا قبوا حرجين يا إنا تسيون أكسن عبر شذي سأقو وقته جلسه وعطوش قيس إن شاء الله. ومع سنتة أبشر هلأي سوقليو أبل مع سنتة. ترس الدد سقال جرأة أيوت جاي جوا شقة لكن وكو أي شباب نمدي وكو أذيسنا ما أنت أنت بدن كبه هلأينه عيد النساء ينن كانوا حيكو أذيسي يمرحلة ذيه ومري لكن وحن كهلأينا أبشر أو سيدو كله فنان قنيهن شقة وهلي إسبيتال كنولوشي سوحة إكبد الشي يو السجى يبلشدة وذا شقين تا يكلسوني ذا كده حيسا أنت اللي أكتهاي سبع دارين نجوا ذا وحن تجينا إسبيتال وكشقة walbo maanta wadanka jooga ama een bil aadan ho nool wixii dadka ay naciib yihiin oo lagu tilmaamo way dhibaan way dhibtay bulshadina way dhibtay waxa arkaysaa qofka ugu wanaagsan ee kula hadlo ama qofka ugu wanaagsan aan uqdad ku jirin isaguba kugu salaamay warniki shabaabka ahaa ee saacan ah in lagu eedeeyo kamid ahaan shiiha ururka al shabaab ayaa abshir gaarina axmed ka dhigtay shakhsigi ay bulshada soomaaliyeed ugu hadalhaynta badnayd sanadkii 2020kii ay adda sirdoonka qaranka ee nisa ayaa ku soo eedeysay xilligaas isagoo ka tirsan baahda fanka gobolka banaadir inuu haddana ka mid yahay al shabaab una qaabilsan yahay xuraanka iyo maaliyadda balse muddo kadib iyadoon maxkamadda bar yeelin ayaa lagu arkay fagaarayaasha caasimadda muqdisho abshir gaarana isagoo xabsi ugu jira nisa ayaa laga saaray liiska shaqaalihii uu ka mid ahaa ee gobolka banaadir markii uu shaqooyin uu ku dabar noloshiisa ka raadsay isiri markii uu xabsiga ka soo baxayna waxa uu tilmaamayaa inuu la kulmay takoor lagu sameeyo qof Soomaali ah midkii ugu miisaar cuslaa ee caqabado badan aan kala kulmi way jiraan waxa jirta meel aan fariisto in laga kaco hotel aan galay in laga dhamaado ee lama soo koobi karo haddana mar walba waxaan bulshada kula joogay adeeg waxaan kula joogay inaan xaq ku taaganahay inaan maanta hadii aan aniga ahayn injineer hadaan ahayn ma noqonay qof hadalkii kuma noqonay injineer hadii aan maxaan ku jiraahdaa waxaan ahayna ama aan cadaado ma madoobaanay ama aan madoobaado ma cadaanay before sama kaal shaqooyin badan aan doonay xabsiga markaan ka soo baxay waxaan raadiyay ugu yaraan 8 shaqo hal shaqana ma aan helin had ku yidhi markaa waxaan ku waayay nin walba oo agaasimaha shaqadaas aan doonay ama gudoomiyaha shaqadaas maamulka ugu sarreeya shaqadaas aan raadinayay ah maalinna kalama aan kulmin af xun maalin kalama aan kulmin waji bedelan waa la soo dhaweynayay hadday imtixaan tahay imtixaanka la iga qaaday haddii ay tahay shuruudo kale shuruudaha la marinay shuruudaha qof walba wuxuu ku qanacsanaa imtixaanku ku dhici doonaa waa abshir gaarna isku waji xumeyn ama shuruuduhu ka soo bixi weynayay isku waji xumeyn markaan shuruudihii ka soo baxo oo imtixaanka aan ku guuleysto waxa imaanaysa danaan inuu soo dhawow abshir oo qof wanaagsan oo maanta kursigan ama shaqadan la raadinay waa u qalantaa inaan ku siino kugu aaminnana waa waxbana lama aha laakiin referensi waan ka baqaynaa inkastoo ay weli jirto dulmi uu tirsanaya abshir gaarane haddana maanta waa shaqsi kasoo kabanaya dhibaatooyin dhar maskaxeed iyo jireedba u gaaray intii uu la daalaa dhacayay kiiskaasi alfanaan gaarane marka laga soo tago mihnadiisa fanka sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu yahay mutacallim laba shahaado ka haysta jaamacadaha dalka taas oo u sahashay inuu ka mid yahay maanta xubnaha maamulka samakaal hospital oo ah goob caafimaad oo gaar loo leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim runtii waxaan halkan ka qirayaa in walaalkay abshir gaarane axmed maalintii uu noo yimid cusbitaalka samakaal noogu yimid imtixaanka uu ka qayb galay uu noqday qofkii imtixaanka ku soo baxay waxaan ka shawrnay oon ka tashanay in qof muwaadin soomaaliyeed ahaa oo runtiisaan baraha bulshada ka arkaynina wax dembi ahaa aana lagu soo xukumin oo maxkamadda ayso ku xukumin
runtii aqoontaadii khibradeedina uu lahaa markaan qaadanay kadib challenge adag iyo waxaan la dirsay dad badan oo noogu imanaya su'aalo oo tilmaamaya maxaad ninkaasi shabaabka u qaadateen runtii aad baan uga xumaanay in dad Soomaaliyeed Soomaalidu inta badan waxma akhrido waxmana ma baarto laakiin wax way dhageysataa Abshir Gaarane Axmed ayaa sheegay in shaqadan ay in badan ka fiican tahay midii hore ee laga ciiriyay maadaama uu farqi u yahay inuu hadda bulshadiisa u adeegayo waxa kaliya ee uu dawladda uga baahan yahayna ay tahay inay cadeyso sax iyo qalad midka ay tahay eedeyntii cusleyd ee loo soo jeediyay sidoo kalena ay ka garowdo dhibaatooyinkii uu kala kulmay xarigiisa garabka koowaad ee aan helo ama dhiirigelinta koowaad aan helayahay aad waxaan ugu mahadcelinayaa doktor Amiin Samakaal Amiin Cabdullaahi Maxamed Amiin Samakaal iyo agaasimaha guud ee hospitaalka Dr. Cabdulatiif Ugaas Bile oo iyaga si aad u culus dhulka iga qaaday arintayda dabagal badan ku sameeyay markii ay u cadaatay inaan ahay qof dulman qof garab u baahan qof in kor loo qaado u baahan maanta bulshadiisa maxaa ku jiraa wax qaldan laga dhaadhiciyay dhexda ii xirtay shaqsi lagu eedeeyay shabaabnimo oo waliba bulshada la horkeenay in iska tag la yiraahdo ayaa ah arrin ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah ee garsoorka iyo hay'adaha dawliga ah abshir inuu dulmano u yahay dawladdiisa waxa uu sii dheer dhibaatada ay ku hayso kulsoonida uu shacabka ka haysto oo aad u yar inkastoo ay rajo badan gelinaysa shaqadan oo ah mid laga aqbalay markii uu soo daalay maxamed soo feysane 5 somali tv muqdisho